xilliga orashadii jirtay xaaraan bay ahayd madaxweynaha haddee noqoto ujeeddadeedu waxa weeye qorshahayagii hore ee la dagaalanka sinaan la-aanta halgankiina halkiisii buu kasii soconaya inta badan shacabka deegaanka soomaalida etoobiya iyo markaad aragto baraha bulshada ama batay social media iyo meelaha suuqa dadka inta badan ku badayihin waxaa la isweydiinayaa dulmadiid suuqa noqday xukuumad waxay inta badan sheegi jireen mara dulmadiid inay yihiin kacdoon shacab balse aynan kolba xukuumaddii timaada aynan xukuumad ka mid noqonayn arrinkaas aad u arataa kamid noqoshada aan hadda matalan layii magacaabay layina doortay inaan noqdo meyarka magaalada mid ma ahayn iska timid ilaah mahadii dhammaan waxaan aada ugu faraxsanahay asxaabtaydii oo dhan reer dulmadiid oo dhan inay runtii taageero ii fidinayaan qabiil markii lagu qaybsanayana arrin runtii yar maaha waa arrin aada iyo aada in looga fiirsadaa kee baa laba heli kee baase mid heli yacni inaan isweydiinno weeye kolleyba mowqifkaygu ma uunsan ahayn mana aanunu dhigan wax dhahaya maamul ma qabanayno